dadka Soomaaliyeed ee maanta i maqlaya, waxaan hawada u soo marinayaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo lagama maarmaan. Waxaana hor yaalla dowlad horaan jabinay. Wixii ka dambeeyey dowlad fiican waa dhisan weyn. Sababta waxaa weeye, dumintaan naqaanaa ee dhismaha ma naqan, waa inaan ka taxadirnaa marka mar dambe in aanan dowlad dumin. Waa inaan iska ilaalinaa kuwa isku dayaya in naloo soo isticmaalo oo shisheeyaha soo isticmaalo ee aan doonayn in aan dowlad buuxda oo cagaheeda ku taagan ee adduunka la jaanqaada aan noqon. Wararka intooda badan waxay u dhacayaan warar Soomaalinimo. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka kacnay xaq iyo xuquuq reer Hiiraan ka maqan, ayadiyaana baadigoobkeedu ku jirnaa. Waxaana rajaynayaa inaan si fiican u dhammaystiro ilaahay hadduu yidhaahdo. Reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan in magiciina uu jiro, masiirkiina uu jiro, meel walba aad joogtaan mid ahaada, haddii kale sida maanta taalla imaanaysa in nala kala qaybiyo oo nala xukumo, in nala kala qaybiyo oo wixii carruurteenna aan siin lahayn dad kale ay carruurtooda siiyaan, taas waxay keenaysaa marka arka sida Hiiraan ay u taallo, wejiga ay leedahay, waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo farxii ummadda farax gelin lahaayeen baa maqan. Waxaan ka soo tegey dad iyo dal baaba dhibaataysan. Dhibtaasna waxay ka timid mas-uuliyad xumo maamulka ragga haya. Cusbitaal nooma dhisna, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, beerihii abaara ku habsatay jiilaal, xoolihii waa dhammaadeen, wax bini aadana oo maamul sheegta oo ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka mas-uuliyiinta oo mas-uul isku sheega ah ee aan la dhihi karin waa mas-uuliyiin, hadday dadkooda wax tari waayeen, dadkoodana soo raaci waayeen, siday rabaan dadka inay ku hoggaamiyaan? Darraad waa maqlayay wax dabageed oo ku hadlayay, walaalkay aqoon darra u geysi. Qofka anna waa caynaya oo walaalkiisana Cali Guud laawana soo dhowo uu leeyahy, waa ayaan darro weyn oo meesha taalla weyn. Ninkii guriga la deganaa oo la dhashay uu talidiisa diida, nin kale uu talidiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay afka ku caytantay adaa iskale, anugu ma caytamo. Laakiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda ah haysan nin u qalma maahi. Intaas waxaa ii dheer, haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dhibaatada maanta haysa waa garan kartaan. Weli lagama fariisanoo lama dhihin dhibaatadana haysa xaggee ka timid. Dhibaatadana haysa waxay ka timid ma aha madaxweyneyaashii Soomaaliyeed
محمد سياد كذب سكب الدليل دلك إني وضع حمايين وفي عنايين لكن دفتو وحي كتمت حلي كالقورك أنا قول سومرين أيان دول النمذي كبودني حلي كالقورك مركو حولي هاي أستامو أستامو هسون لبوحنين هدي دول النمال آذو دول النمذي مردس ميسو مر والبواة شبنتاي عدوغي ومدى الصوماليات نو كفا اي سنة يا دول داس شبن وانا اوغيهين انترنشنال كا وحلق بودي مر والبا اي دول دا كان اسم الله ده وحاكمي ده حدام فسيرو حلقة كالقور كا ان لهابيو شرعيجي ان لهابيو برلمانكي إلا هبيو عيدا مدي هدام وقت حلقة كالقور كأنت على رسين دول اللي موجود بكر هدا وحات هاجل عيدا مدي وكلا داتن برلمان كيو أفضل كشبو إيو سرعي أون الجرين ما هذا عي كورت السوبريم منو مرسنا أما سوبريم كورت وحلي راه ملا هذا iyo meel la wajaho midna male marka arrimaha soo dhana laga booday dawladnimo lagu degdegay dawladnimadii lagu degdegayna waxay keentay in farqa la isku dhago hadii sharci lagu kala bixi lahaana sharciga uu jirin hadii umada sharci markuu jiro waa kala baqdaa maxaa dhacay sharci sax markuu jiro qofka waxa la taagayaa maxkamad dambigiisu qaadanaya haddoon sharci jirin dalku waa baaba haddoon san ciidan jirin waxa meeshan yaalo sharci ciidanka u dhisan oo ah ciidan haddoon jirin dawlad ma dhismi karto dawladdana ma istaagnaan karto haddoon ciidan jirin duruufaha soo dhan markaa waxay kabi lahaayeen dawlad mustaqbalka umadda Soomaaliyeed horumarka umadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo si loo helo dawlad cagaheed isku taagta ka adag cadawgeeda magacii sharafka umadda Soomaaliyeed naga kacdoonka shacabka hiiraana na la yiraahdaa kama tanazulin arrintii aanu istaagnay nin walba uu dhagahaaga haddaba ku hayso annaga dad u yimid in la gato maahin waana ka weynahay in la gato lacag waxay tarta ma leh karaama wax tarta sharafa wax tara masiirka ayaa wax tara waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka umadda reer hiiraan marka lacagba ma goysada qiimo la mid ah mab la helayaba intaas in marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan waa la gadanayaa waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraan rabaa waxaan nimid xamar waxaan u nimid dawladda heshiiska noo wada socda heshiiskaas waa mid u faa'iideynayo umadda reer hiiraan heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago heshiiskaas heshiis iftiin u soo baxay oo noqon doono umadda reer hiiraan waay waxaa kaloo meesha la garab dhigay nimankii waa la xirxiray nimankii dhibaatay ku jiraan cidnana ma xirin ayaan darro dadka warkaas wada si fiican nolo soo dhaweeyo oo sharaf leh gogol qulxan oo gogol soomaaliyeeda ayaa nolo fiidiyon fariisanay annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuu qaranka dubin
inaan ka dadaalno wixii duminayay inaan ila ka joog waxba ma ogin Soomaaliya dhibaatadan 40 sano ay ku jirto waxa keenay qarankii aan duminay mid kale aan la dumin inta waxa ay dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjirno baahidooda dhinac walba ay tahay waxbarasho haday tahay haday caafimaad tahay iyo haday dhaqaale tahay waxa aad u badnaa baarlamaan dhan uu soo dhisanay inuu ku soo dhismay laaluush xaaraan meesha markuu yimid oo xaaraan dayday asagana soomaalidu waxay u bixisay magac la yiraahdo fadlan ku shubo fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yiraahdo soomaaliya inay hagaagtayaan laga yaabay hadda waxaa yaalla oon xamar ugu imid isqabad dowladda waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadino heshiis soomaali inay meel wadaaddo in laysu tanaasulo waxa adiga aad la ciisoon tahay ama la xanaaqsan tahay ummadda soomaaliyeed dhibaata ka soo gaaraysa marka dadka in loo tanaasulo oo shacabka loo tanaasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayaa xaqiiqadu dhabta ah tahay nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo marka uusan dadka fiirin waxay noqonaysaa dana shaqsiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed waxaan shaqa la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne farmaajo sida uu soo dhaweeyey ee sharaf kale mahadcelin weyn oo ballaaran aan ka bixinayaa ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhaweeyey dhinaca kale ra-iisul wasaaraha weli waxba kama hayno laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa farmaajo waxaan ugu nimid oo ree Hiiraana waa noo dhameeyey wixii qabyacna waa la dhammaystiraa waxaan leeyahay marka soomaaliya waa u jeedaan meesha arrintu taallo arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in ilaahay igu hanuuniyo soomaaliya qaxootiga noqotay dhibaato ku dhacday dalal ajnabi ay tagtay ilmihii baa ka baaba'ay ayagii baa baaba'ay in dib loo fiiriyo loo tuuraa la rabaa in la iska qabsada lama rabo in la heshiiyaa la rabaa kuwii halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ee baabuur samarto daawo ma haystaan cunto ma haystaan waxaa soo dhan baa la rabay in laga fikiro laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolay taas maaha masiir soomaaliyeed laguma dhisi karo waa in wax la isla ogolaadaa waa in wax meel isla dhigaa waa in laysu tanaasulaa
sida annaga aan u soo tanaasulno kale oon qaranka ugu tanaasulnay war uma joogno meesha dad Soomaali aan nahay nagama xigtaan dowladnimada waxaad dowlad u tihiin dadka dadka u shaqeeyaan waa ceeb dadka aad u shaqeeyaan hortooda inaad isku qabsataan waxaan leeyahay marka farmaajo waa is aragnay arrintaas waxba kama uu qabo soomaalinimo wuu istaagay ra-iisul wasaarahana insha allah waa is arki doonaa isagana waxaan leenahay soomaali fiiri u istaag soomaali wixii ku dhibaaya laq xasiideyn wax badan oo ku dhibo waa jiraan waa ognahay laakiin laq haddaadan laqi karin waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi dowladdii hore iska qabsatay farmaajo tiika ka horreysay tii kale iska qabsatay mid walba isqabqabsata yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysana waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda socially economically iyo politically ayay ugu dhacaysaa macnaheeda markaan fasiro mujtamacii ummaddii ayuu dhibta ku dhacaya siyaasiyan gaaladiina isu keendiri jirtay ee ka faa'iidaysanaysa annaga soomaali ah haddaan isu tanaasul weyno ismaqlu weyno shisheeye annaga faa'iidaysanay wayna hor istaagnaa marka qarannimada iyada lama soo faragelin karo hadda faraha lagula jiraa internationalka faraha kula jiro qaran buuxa ma noqon karna marka si aan qarannimo buuxda u helno waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa oo waxa naga weyn iyo culayskana saaran si aan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa waxaan warkay kusoo gaabinayaa waxa waaye soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya cadowgeeda allaha qabto soomaaliya meel kastay jirto kuwa koreeya allaha ka dhigo dowladnimadana allaha noo ilaaliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arrinta ciidamada beledweyne la geeyey mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan annaa nin ciidan aan ahay ciidankaas beledweyne la geeyey haddow si soomaalinimo u shaqayn waayo waa soo celinayna haddow soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn.